kooxda kubadda cagta Timcada oo ka dhisan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa u dabaaldegtay sanad guuradeedii saddexaad oo ka soo wareegtay markii dhidhibada loo taagay kooxdani. Xafladii dabaaldega waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan sida guddoomiyaha waaxda Timcada ee degmada Wadajir, guddoomiyaha sportska degmada Wadajir, halyeeyo sportis oo soo martay degmadaasi, ciyaartooyda heerarka kala duwan ee kooxda, iyo sidoo kale taageerayaal aad u fara badan kuwaas oo qayb ka ahaa dabaaldega sanad guuradeedii saddexaad ee kooxdani. Madasha dabaaldega oo ahayd mid si heer sare ah loo soo gaasimay ayaa laga jeediyay khudbado dhowr ah, sidoo kale waxaa lagu bixiyay abaalmarino kala duwan. Ugu horreyn, Yaasiin Axmed Aweys oo qayb ka ah ciyaartooyda kooxda Timcada ayaa dareenkiisa ku muujiyay goobta xafladda, isagoo sheegay inuu doonayo inuu u ciyaaro xulka qarankeena Soomaaliya. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan ee saan weyn ee kooxda iyo marti sharafta nagala soo qayb gashay ee aadkana u quruxda badan. Annagana aanaanu mar sameynayno, waxaan rajaynaynaa inaan noqon xidiga usoo baxaya degmada Wadajir, khaasatan gobolka Banaadir xulka Soomaaliya. Dhammaan aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Gudoomiyaha kooxda Timcada Cabdinaasir Xasan Cumar Ashka iyo sidoo kale guddoomiyaha waaxda Timcada ee degmada Wadajir Cuweyd Macalin Faarax ayaa halkaasi kaga hadlay xafladda sanad guuradii saddexaad ee kooxda Timcada. Timcada wax tusaale ah uma baahno, waa wada aragteen dhan walba. Keliya waxa ka dhiman waxay tahay inaad garab istaagtaan, garab istaagiina yaa ka dhiman Timcada. Waxaan leeyahay in makano dhammaan qaybaha kala duwan ee sportiga deegaanweynaha Madiina inay garab istaagaan kooxda Timcada. Da'dooda aan loo fiirinaynin, aan loo fiirinaynin yeyihiin, aan loo fiirinaynin qaybtay ka tirsiyihiin, aan loo fiirinaynin ma reer Timcada kale miya. Waxaan rajaynayaa akademiyada inay u furantaa cid kasta oo reer Muqdisho ah, gaar ahaan reer Madiina ah, deegaanweynaha Madiina ka tirsan, si gaar ah degmada Wadajir. Waxaan filayaa inay ka soo bixi doonaan ciyaartoy iska daa degmay ilaa ay heer qaran gaari doono insha Allah tacaala. Dhinaca kale, guddoomiyaha sportska degmada Wadajir Mawliid Xasan Cadow ayaa si weyn u bogaadiyay ciyaartooda da'da yar ee naadigan. Maamulka sportska tababar oo bilaabay oo basketball ah, mini basket ah, weli ilmaha aadku da'da yar fuuqaya si fiican u yaqaano. Waxaan rabnaa inaad ku soo biirtaan oo aad garoonka Khamiis Jimco keliya la sameeyaa. Maalmaha kaleeto isgoolada aadaan waxba barataan. Run ahaantiina dadkan akademiyada sameeyey waa dad aad iyo aad waqti u geliya, sababtoo ah intaanu ciyaartooy oo meel laysugu keenay waa intaanu mashquul la geliyey, sababtoo ah dad badan oo iyaga la mid ah waxaa jiro xaafadaha aan laga harsan karin. Laakiin aad ugu mahadcelinayaa maamulkan. Khudbadaha kadib waxaa goobta lagu bixiyay abaalmarino kala duwan oo la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda Timcada, kuwaas oo ku mutoystay waxqabadkoodii fiicnaa ee kooxda ku soo bandhigay sanadii tagtay. Ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa, goolaliyihii ugu sarreeyay, iyo daayarkii ugu fiicnaa kooxda Timcada ayaa halkaas lagu abaalmariyay. Si kastaba, Muqdisho Cable Sports oo si weyn kaga qayb qaadatay horumarinta iyo dhiirigelinta ciyaartooda da'da yar ayaa halkaas lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf, loogu mahadcelinayo waxqabadkoodii muuqday.